xukuumadda Soomaaliland ayaa maanta waxa ay dhagax dhigtay dhismayaal kala duwan oo lagu kordhinayo jaamacadda Nugaal. Dhismayaashaasi waxaa ka mid ahaa hool loogu talagalay shirarka iyo xafladaha, dabaqa labaad ee la saari doono jaamacadda, iyo maktabad ay yeelan doonto jaamacaddu. Waa maalintii qalinjabintii dafcaddii sagaalaad ee jaamacadda Nugaal, gobolka Suul, magaalada Laascaanood. waxaynu mahadinaynaa xukuumadda Soomaaliland oo horena u qabatay waxqabadka aad aragtaan ee jaamacadda, iminkana u heelan in ay jaamacadda ballaadhiso. Waxaan mahad aan la soo koobi karin waxtarka isdaba socda oo kala go' aan lahayn, saxaafaddana aad baan ugu mahad celinaynaa. Halkan maanta waxaa ka dhacaya dhagax dhig, la dhagax dhigayo library iyo hoolkii jaamacadda oo ay ballan qaaday dowladda Soomaaliland Axmed Maxamuud. Marka maanta bishaarada wanaagsan waan ku faraxnay. Waxaanu dhagax dhigaynaa library-gii iyo hoolkii jaamacadda oo labadaas oo codsigana ku jiray kana dhiman runtii ay baahi u qabeen. Waanu ballan qaadnayna ku hadlaynaa afkii xukuumadda inaanu dhammaystirno. Runtii waxaanu maanta Ilaahay xamdigii halkan dhagax dhigaynaa iyadoo aanay ahayn wixii ugu horreeyey, balse dhinaca waxbarashada aynu horumar fara badan ka hirgelinay gobolkan, wax badanna u dhiman yihiin. Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa oo dhisaynaa hoolkii jaamacadda Nugaal, library-gii jaamacadda Nugaal, iyo saqafka sare hoolka oo aynu saari doono haddii Ilaahay dabaqa labaad oo aynu saarayno, taasoo madaxweynaha uu ballan qaaday iyo wasiirka madaxtooyada naguna soo amray inaanu maanta halkan ku dhagax dhigno. Dhismaheeduna insha allahu uu iminka bilaabmo. Munaasabadanu waxay ku saabsan tahay ballaadhin lagu sameynayo jaamacadda Nugaal. Jaamacadda Nugaal oo xukuumadda dowladda Soomaaliland ee iminka jirta ee xisbiga kulmiye ay dhistay inteedii badnayd iyo intii muhiimka ahayd ayaa qaybihii ka dhinnaa halkan maanta lagu dhagax dhigayaa oo dhismahoodii bilaabmaya. Waxaa la dhisayaa library, waxaa la dhisayaa hool weyn oo jaamacaddu leedahay, shirarka iyo xafladaha iyo munaasabadaha kii lagu qaban lahaa ah. waxaa la dhammaystirayaa wixii classes iyo xafiisi ahaa oo qayb dabaq labaad ah oo dabaqa iminka dhulka ah ee jaamacadda jira la dul saari doono. Halka kan maanta waxaa ku qalin jabiyey 190 arday oo 7 kulliyadood oo jaamacadda qaybaha kale iminka dhismaha lagu kordhinayaana kondaraadadoodii waa la bixiyey, waana la bilaabayaa dhismahoodii.